dad cilmiyeed kan soo qaban qaabisay hay'adda SDMC ayaa waxa looga hadlay sidii xal waara ah looga heli lahaa fatahada soo laabtay magaalada Baladweyne xarunta gobolkan Hiiraan. Waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada aqoonyahanno dhalinyaro iyo waliba ururada bulshada rayidka ee magaalada Baladweyne. Doodan ayaa la iskula soo qaaday fatahada iyo waliba caqabadaha ay ku hayaan nolosha bulshada magaalada fatahada Wabiga Shabeelle ee xarunta gobolkan Hiiraan, kaasoo loo gol leeyahay in lagu xaliyo fatahada soo laabtay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyt Cusmaan ayaa ka hadlay sida mashruuca uu ku bilowday iyo waliba fatahada soo laabtay. Ilaa lixdankii ilaa kasii hor fatahadani way jirtay. Cilmi baaris la sameeyey oo dowladdii Soomaaliya ay samaysana hal mar ayay dhacday, wax daataho laga hayaana ma jiraan. Ilaa 2018-kii ahayd, 2018-kii maaha 2018-kii inay ahayd baana filaya markii dagaalka lagu soo laabtay. Wax daata cid ka haysaana ma jirto. Intaan kala socdo fatahada ilaa waqtiga COVID-19 wa soo taagnaa maalin walbana subi markii hore ahayd 10 sanaba mar ayay iman jirtay. Hadda laakiin waxay isu beddeshay sanadkiiba mar, yacni gugana inay timaado, dayrtana inay timaado, labadaba inay timaado, markii roob daaba inay timaado isu beddeshay. Laftigu taas haddii waxa keenay in la raadiyo way u baahan tahay. Ila markii hore 10 sano maqnaa jirtay. Horta fatahada intaan ka ogahay inahaas weeye, haddii si kale loo dhigo waxna waxaan u filayaa inay tahay war probleemkaasu noocee yahay, waxna waa sidee xal loogu helaa probleemkaas. Fatahada biyaha ilaa waqtigaas wuu jiray, saasuu u soo laalaabanayay. Waxaa ilaa haboon marka inaan u gudubno aragtida ah si xal waara loo heli karaa. Xaaji Cismaan Dhagax oo ah gudoomiyaha guddiga fatahada ayaa ka hadlay halkay wax marayaan guddiga gurmadka fatahada ee magaalada Baladweyne. Cid wax ka qabatay hore uma jirin, inaan wax ka qaban karna isku daynay annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanayna bulshadeennana ku talagalnay. Markii ugu horreysay lacagtan uruursanay waxay ahayd $300,000, $300,000 annagoo bulshada ka ururina oo gacanta ku hayna ayaa Soomaaliland waxay noogu dareen 400,000, 600,000 ay gobolka keeneen, 200 masaakiinta ay ku qaybiyeen, 400 ay nasiiyeen, 500 iyo waxaan haysana markaa $300,000. Kadib jaamacadaha Muqdishona $38,000 ayna soo gaarsiiyeen annagoo intaa haysana oo la fadhina ayaa gudoomiyaha gobolka Cali Jeyt Cusmaan la magacaabay. Degdeg uu noogu yeeray, wuxuu yiri waxma qaban karna, maxaad qaban kartiin oo maxaad haysiin. Wixii aan haynaa u sheegnay, maalintaas u dhaqaaqay, dhagaxa koowaadna isagaa dhigay. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Baladweyne oo dood cilmiyeed ka qayb galay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, iyadoona islaaf gartay in sida xal waara loogu sameyn karo fatahada Wabiga Shabeelle uu ku sameeyo magaalada Baladweyne. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Baladweyne.